أنا وقلينا تولى لقد أبوك يربشك وي والله اللي حتنا صاحب الله لقد ولا الإله الهبل حلو ولا الهبل إن أنت كنت علم بكو شقيا حلو لي هاي كبر بتشعل هاي والله لا تولى تنمان كاجا يين تنمان كاجا نحيا نكانت كاجا waayeen ku dhawaa kama marmi karo intii hore aad ii sheegi lahayd inuu xiriir leeyahay tawan ka hadhin lahaa laakiin maanta waa qof nolosheyda ku qaalaya aanan kaana ka marmi karin may midow la ka hadh kama hadh karo ku dhii haddana waa ka qoobsan waa marka mid ka maqdama soo qaraacay waxa ku dhawaa biyad tan aynba sultanka baba taada ruux tamir lahayd soo ku dhawaa qof xajan marnaba qofku jecel yahay inuu waxa uu xumeeyay inuu wanaajinayo tee kama marmi karaba wuxuu ku leeyahay ma muuqda inkastoo haddeed dhibaato la geysanayay aan tee dibka saar soo maray si ugu dhumay laal aan abida xiriirnaha ka yaabin inaan kula sameeyo way uu qaaday balog misaaray garaacitaan aalad dhammaan aaladuhu dhan kale ahli jiro dhan moobil haddii noqoto saaxiibo lahaado walaalha lahaado inta uu baloogmiga uga saaray waxaa dhacday haddana saaxiib buu kudhi walaal baliibu keen magaalada harkiisa ahayaan haddana joogayo maay buu walaal ka quusaba mad meel qancaynba ninku waa aroos jow farxadeed iyo khayrayn buu bilaabatay waqtigaaga qaado walaal ilow ninka qana kadibna markay arooskiisii uu dhacay meherkiisu dhacay ayaaba waxa dhacday ayaaba la soo wacay ku dhig ma salay gudh walaal magaaladiiba joogtaa soomaaha walaal inaad meherkii inaad ka soo qayb gasho meherkayga ayaan rabaa aad ii timaadid wuu kudhi walaal meherkaaga yimaadaa meherkaaga aan yimaadabe adigana sabridaada hola dhibigo ayaad waxaad sheegaysaa meherkaaga ayuu buu dhi walaal mad farxaddayda ka qayb galeen xubiyan hadalku yaa xubiyan hadal id ku daalina muddadaasaanu soo wada soconay waxaanu soo wada soconaba isbeddel meelkii muddadaasaan soo wada soconay intaasoo dhaaanu soo wadan xalfadiisi ayaa laysoo sheegay wax laygu dhi walaal isoo ka guursaday waan u qaadan waayo wallaahi dukaan baan taagnaayo gebigeygma noocaddaa noqday ilaahuba ogah halkuu baadana layga kaxeeyey gurigaa laygeeyey maxaa kugu dhacay baa laygu dhi xabaygu may dhicin waa ruux iga tegay bilo ka hor waa xidhiir walaaltinimo ii jaray ruux marba waad jacashay baridaso sad ku noqotaabe xidh walaal maadaama ay maanta farxadeedii arooskiisibiso maadaamay arooska iga tahay inaad igala qayb qasaan jecaalah soo ku walaal qaybgalku ahay dameeya nabsad ahaanteeda ayaaba ahlis ku jirta waan ka tegey haddana magaaladaydii ayaan dub ugu noqday aan dub ku noqdana waxaa rabay inaanan nolosha dubu sii aan una sii noolaan aan tan iska qariyo waxaa dhacday waan rabay inaan nolosha iska qariyo laakiin geeri aatayda un baanay noqon te waqtigeegaana dhammaan way baa laygu dhi maxaad isku dilaysay qofaad jeceshay isagu haa qofkaad jeceshay markaad weydo te geeridaa baa kuu dhaanta maxay noloshu sheegaysaa noloshu waxaa sheegaysaa waa iska yar ruuxa jeceshay maanta markaad weydo wallaahi nolol waa samaystay mustaqbal waa samaystay kumana faraxsani maalina habeenna farxad kumana sutusa waayo ruux la arkayo qolfoofkiisa oo
waxaan qofofkiisa la arkaya laakiin la xaday ayaan ahay muddada aanu soo wada socnayna dee wallaahi jawi farxadeed rayrayn ismanaan lahayn qofad adduunka ku jeceshay ayaad maanta waayaysaa amba weyni kala dhaqaaqi amba weyni kala dhaqaaqin oo waantooyn noloshaydu isku cidmayn oo idinna xuumi alaabina niyadeeda kumay soo dhicin laakiin way dhacday waa dunyada wax kasta ka filo maantana mustaqbal samaystay sidi inaad ruuxan ilowdo bal inaad mustaqbal samaysati noqon weyday oo maantana dad mustaqbal leeyay wallahi inaana ku faraxsanayn inaanan been sheegayna noloshayna inaanan farxad isleeyay inaad ku baari doonin oo waayo ruuxa igu muhiimka ayaan waayo iguna qaaliya xataa laanana isagu adweyne cabiye anaa igu qaaliyahay dhammaadkeediina intaasu iga geegyahay waxaan walaalidii sheegayaa soomaaliye walaali intaas ruux ku ciyaaraysid qalbigiisa xadaysid jeeminaysid adoo runta u sheegaa walaal ka wanaagsan xabayaa been laysku sheegin xabayaa qalbiga layska xadin walaal been yaa laysku sheegin ruux haddaad jeceshay runta u sheega